Abdirashid kusoo dhawaada Hanoolaato ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo marka hore maxaa ka naqaana Abi Ahmed muxuu soo kusoo kordhin kara siyaasadda Itoobiya Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waa maasantahay walaalkay ayaan le runtii siyaasadda uu bilaabay ra'iisul wasaaraha imika talada dalka Itoobiya haya mudane Abi Cali Ahmed waxay tahay arin runtii wax weyn ku soo kordhisay siyaasadii Itoobiya sidaana laba oran karo siyaasadda Itoobiya hal qof ama shakhsi ay gacanta ugu jirto sidoo doonaa yahay laakiin se waxay dardar gelisay siyaasadii dawladda Itoobiya muddo ay ku soo dhaqmayeen dawladii talinayay dalka Itoobiya gaar ahaan intii xukunkii Isbadalka ahaa oo muddo 30 sano ku dhow uu ka jiray dalka Itoobiya xisbigan wadaaga la yiraahdo Itoobiya oo talada haya oo qayb ka tirsan uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha imika talada dalka horseedka ka way maxaa la dhigi karaa marka xagee ka shidaal qaadanaya bay kula tahay hoggaamiyaha cusub ee Itoobiya muxuu sa noqonayaa go'aannada uu qaadanayo maxay dareen leedahay kulli go'aannada haatan uu ku talaabsamay talooyinka talaabooyinka cadcad oo qarna yihiin dalka gudihiisa arrimaha reform ama isbeddel uu ka sameynayo wadanka oo Itoobiya dad 100 milyan ay degan yihiin qoomiyad kala duwan ay yihiin oo ku mideysan dawladda federaalka ee Itoobiya waxna waxa weeyaan siyaasadahaas oo ka tarjumaysa taa iyada oo ah siyaasadda amuuraha dibadda ee dalkaas uu leeyahay ee uu kula tacaalaya ama kula dhaqmayo dalalka jaarka ay yihiin iyo kuwa ka fogfogba waana arrin uu bilaabay ra'iisul wasaaruhu iyagu asoo ka eegaya dhinac walba xagga ammaanka xagga dhaqaalaha xagga isu socodka waxyaabo far badan inuu xiriir la sameeyo wadamada dariska la ah Itoobiya maadaama Itoobiya ay daris la tahay ilaa lix dal oo ku yaala geeska Afrika marka wadanku maadaama uu yahay wadan 100 milyan ay ku nool yihiin dalal badan oo ay daris la yihiin ay nabadgelyada ama siyaasadda ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo interdependence isku tirsanaan ay jiddo oo aan dalalka kaliya ahayn dalal sida adigu imika magacowday oo xaaladooda ay taabanayso sida Masar oo kale oo dalka Suudaan marka laga gudbo xiriir ay leeyihiin xiriir taariikhana uu ka dhaxeeyo oo xaq diimeed ah oo dalka Itoobiya dadku waa dad aaminsan diinta Islaamka iyo diinta Kristanka iyo diimaha kale oo diinta Yahuuda marka dadka aynkaas waxay xiriir la leeyihiin dalalka Islaamka ee ku wareegsan oo Masar ay ka mid tahay Saudi Arabia Imaaraadka Yemen Somalia Djibouti Kenya Koonfurta Suudaan yaani waa wadanka aynkaas oo runtii u muhiim ah dalalka geeska Afrika marka hoggaanka hadda talada qabtay oo ra'iisul wasaaruhu horseed ka yahay ra'iisul wasaare Abi Cali wuxuu arkay inay tahay la ka marmaan isku tiirsanaantaas si loo horumarin lahaa inay u baahan tahay siyaasad dardar gelin cusub u baahan oo gudahana ka socota dibadana ka socota way Cabdirashid waxa weydiin mudan marka ninkani muxuu ahaa muxuu ka ahaa Itoobiya ma la yaqaanaa wuxuu soo qabtay waa la yaqaanaayo waqtigii wuxuu soo baxay xukunkan hadda u dambeeya waana nin dhalinyaraha oo 42 sanadood ku socdaa iminka waana intii 30 sano waxaaba jiray ba nidaamka kan baa jiray marka waa shakhsi ku barbaaray isbeddelka aan xooliga ku soconaya sida evolution ka tartiibka ku socda oo ka anbaqaaday Itoobiya waana ofka dhalinyarada ee waliba wax bartay haduu hay'adaha kala duwan ee wadanka oo ciidamadu soo maray hay'adda nabadgelyo ka shaqeyn jiray xisbigu ka tirsanaa siyaasadu galay ilaa uu xisbiyadii maamul goboleedyada iyo kan dawladda dhexaba qayb weyn ku lahaa Itoobiyana xukunka waa la wadaagaa oo qoomiyadaha kala duwan ayaa dawladda dhexe ee aad sabab fadhida ay ka kooban tahay marka taa iyada soo ku duulay kuna shaqeynaya ayuu hadana wuxuu la yimi dhig cusub oo anasaga kaliya horseed ahaado oo
meelka soo isbedel ka dhaco ee shakhsiyaad ayaa ku soo caabaxa arinta horseeda marka isagu champion ayuu u noqday arintan laakiin kulli rag iyo dumar la shaqeynayo ay isku wada xiran yihiin ayaa jira wana talabada uu ku doontay inuu helo partners ama wax la yiraahdo dad ama dalal darisa oo la wadaaga oo siyaasada caynkaasa ee furfurnaanta ama qarnigii markii la joogaba waqti ban la joogaba waxa soo baxa adduunyada isbedela soo baxa marka geeska Afrika isbedel runtii wuxuu la yimid hadii dhanka wanaag leh uu u dhaqaaqo oo dadka geeska Afrika ay ka wada faa'iideystaan isaga iyo hoggaamada kale ee ka jira wadamada dalalka geeska Afrika ay isla qaadan karaan Itoobiya waa wadan magac ahaan u sheegtay inuu yahay dimuqraadi laakiin dhaqan ahaan caalamku ay sheegaan inuu san dimuqraadi ahay uu yahay wadan ku dhisan marka laga hadlo xuquuqdiisa aadanaha aad u liidato wadan caburin ku dhisan awood ku dhisan oo military lagu hayo Itoobiya ma kula tahay in ay u aragtay hadda maslaxadeeda ee caburinta ku dhisnayd inay furfurnaan u badasho muxuu san noqon doonaa mustaqbalka Itoobiya maadaama dadka lagu hayn jiray muddo dheer cadaadis Itoobiya kaba duwanaa wadamo badan oo Afrika iyo caalamka ka jira nidaamyada ka jira kaba duwanaa laakiin waxa jirta marigii uu tagay wadankooda madaxweyne Obama madaxweynaha Mareykanka arrimihii dowladdii Obama ay kala hadashay dowladdii markaa jirtay Itoobiya horseedka uu ka ahaa Hayran Maliyam ninkii loo oranayay Hayran Maliyam de Salem waxa kamid ahaa in la furfuro wadanka oo xagga siyaasadda jawaabti uu bixiyeyna ra'iisul wasaarihii markaa Itoobiya jooga waxay ahayd anagu mar kaliya sida America iyo Britain iyo wadamada kale ma noqon karno dimuqraadiyada lafteedu waxay u baahan tahay tartiib iyo isbeddel iyo in dadku ogaado wax dimuqraadiya la yiraahdo ay tahay marka arintaas ayagu waa qirteen marka taa iyada dhaqan ahaan wadamo badan oo kala duwan ba wadan walba wadan kale sida lagu maamulo ka duwanaan kara marka hadii ay la yimaadeen hoganka Abiy Cali madax ka yahay inay taa iyada garteen waxay tahay runtii guul u soo hoyatay Itoobiya iyo wadamada kale oo dariska la ah oo Soomaaliya kamid tahay boqolaal sano ay la soo dhaafay Itoobiya sida kaliya ay la isugu hayn kara shucuubta faraha badan ee kala duwan ee ku nool wadankaasi inay tahay awood military iyo cadaadis kacdoonadii dhacay ee gaaray heer aan la xakameyn karin oo aad ogtahay wadankan muddo dheer uu bandow saarnaa aragtida dowladda hadda ma waxay kula noqonaysaa ama ay kula tahay in Itoobiya ay joojin doonto awooddii militariga ay iskugu hayso shucuubta faraha badan ee kala duwan muxuu san noqon doonaa mustaqbalka shucuubtaasi markii horeba xoog lagu hayn Itoobiya horta boqolaal sano baan ka hadalnaa ama kumanaan sano ay soo jiday taa iyada dib iyada laftiga in loo fiirsho waa wax ku jira laakiin marka laga hadlayo waxa la yiraahdo modern Ethiopian state ama qaran Itoobiya ay leedahay waxaanu ka hadlaynaa qarnigii 20aad oo boqorkii Haile Selassie iyo taliskii Mengistu Haile Mariam militaryga marka waa saddex talis iyo dawladda tan hadda federaaliga ilaahay Malis Sanaawi iyo Abi iyo ay horseed ka hayaan 30 sano u dambeeyay marka waxa laga hadlayaa wadankana dastuur bay sameysteen sababta u qaateen ba xukunkana in la fardhiyo oo xukunkii dhexe ee aad soo fadhiyay halka meel laga xukumayay ee birlabta aha ee keenayay in kacdoon dhaco dadka Itoobiyana dad markii hore isugu yimid maaheen nabadgelyo iyo rabitaan waxay ahaayeen sidii dalal badan bay ku bilaameen dad iyo la isku keenay wadamo badan ba sida adduunka ku bilaabay laakiin waxa la soo maray waa taariikh waxa laga hadlaa waa habda jooga ee la jooga maanta hadii Itoobiya ay qaadatay nidaam ah xukunkii dhexana jiro habkan federaaliga oo ah qoomiyad walba ku dhisan oo ah sida qoomiyadda Soomaalida oo dhul badan jirta ama bariga Itoobiya xarunteeduna jigjiga tahay inay dowladooda sameeyaan dowladaha kale oo wadanka ka jiraana ay iguna dowladaha goboleedyada wadanka ka jiraan ay awood leeyihiin oo taa iyada ay abuurtay dowladda dhexe ba arinta fikradda la timid si ay dadka u raali geliso oo ay kaga duwan tahay dhanka Soomaalida oo kale marka la fiirsho inaga xageena Soomaaliya oo kale ma ahayn dowlad dhexe waxa mar joogta inay abuurtay dowlad goboleedyada qaar baa ka horeeyo
burburkii waqtigiisii abuurmay, qaarna dowladdaaba markii dambe ka qayb gashay oo dhamaystirtay dowlad goboleedyadii. Marka laakiin annagoo waliba hal qowmiyada, marka inaga advantage-keenu waa kow ama arrintan way ka duwan tahay, waayo dad hal qowmiyadanahay, hal ummada, hal dala. Laakiin Itoobiya intaasoo shucuubba degan oo 100 million ku dhow oo kala af oo kala diina oo aan isu geli karin oo qodata ah oo sideenna innaga demuqraadiyadda ama waxa la yidhaha furfurnaantu dhiigga Soomaaliga ku jirtay weligeed wax aanu ka keensanay dibadda maaheen. Qofka Soomaaliga weligii xor buu ahaa, wuu noolaa meeshuu rabay u guurahayay, degaa, waa la islayn jiray, waa la heshiin jiray. Iyagu waxay ahaayeen dad nidaamkii dhulgoosigu waxaa ku xigay hantiwadaagii Mingiso Haile Mariam, nidaamkii la oran jiray feudal system, afka qalaad lagu oran jiray ee dhulgoosiga, xataa ma soo marin nidaamkii wadamada adduunku soo mareen oo hantigoosiga oo dadka calool waaweynta ama burjuwaasiyiintii ay ka talinahayeen wadamo badan oo markaa dabaqada ay jireen. Marka Itoobiya waxay soo martay nidaamyada midba meel ka boodahayay. Calaa cumuum maanta waxay taagan tahay meel Itoobiya dhaqaalaheediina u kobcayo, iyaguna arkaan shaqo abuur iyo in loo baahan yahay Itoobiyada sidaasa inay ka faa'iideyso wadamada dariska ay yihiin oo suuq la sameeyo oo dadkan shaqo loo helo oo markaas suuqaas uu noqdo mid u furnaada. Marka waxaan leedahay Itoobiyadii xoogga lagu hayn jiray shucuubtii kala duwanayd ee awoodda military lagu isugu hayn jiray, haddii la furfuro way wada noolaan karaan. Aniga aragtideeda waxay tahay dhaqankooda ama sharcigooda wuxuu oranayaa haddii gobol ka tirsan Itoobiya uu doonayo inuu ka baxo, waa inuu maraa waddo gaara oo loo ogolaado rabitaankooda in ay helaan oo markaa dowladday samaysan karaan, dowlad goboleedyada ay ka kooban yihiin. Inaga dhaqankeenna iyo dastuurkeenna arrintan kaba hadlo, waayo hal dalbaana. Laakiin iyaga waaba u ogolaanaya. Horena waxaa jirtay dal ka mid ahaa dalkaas inuu ka baxay oo Eritrea ay ka baxday markii ayaga gaar ahaan loo weydiiyey. Laakiin intoodii kale isu soo hadhay markii dastuurka loo sameynayay, dowladdii sameynaysay ayaaba nimankii horseed ka ahaa oo Malis Sanaawiye ay ku dareen qodobka ula kac, waayo gobolla soo maray dhibaato bay ka yimaadeen. Marka kaba fakereen marka ayaga maranta xukunka jooga, waxay ka fakerayeen future-ka haddii xaaladu isbedesho in gobolka Tigray oo kale dadka la weydiin karo maka si mid ahaanaysaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Laakiin wadajirku inuu ka fiican yahay cid walba maan wanaagsan leh ama caqli leh ay garan kartaa in dalal yaryar oo masaakiin oo aan keligood taagnaan karin in la sameeyo oo markaas la qaybsanaado. Midnimadu waxay ka macaan tahay kana wanaagsan tahay. Waxaana laga hadlayaa weliba midnimo dhex marta wadamada Afrikaanka ayaaba gabigeeda waxaa laga hadlayaa African Union. Sababta loo sameeyo waxa weeyaan dalalka Afrika ee midoobay in ay dadka lasu fasaxo, hal baasaboor la sameeyo, hal isu socdo. Marka laga hadlayo arrimahan kacdoonka laga yimaado waxyaabaha kale ee hadda jira, taariikh ahaan Itoobiya waa waddan aysan isku wanaagsanayn inta badan wadamada dariska la ahaa, sida aad xustay Masar iyo Suudaan iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa bay kula tahay ama salka ku hayay muranadii u dhexeeyey Itoobiya iyo dalalkaas? Sidaas Itoobiya u xalin doontaa khilaafaadkaas xagga xuduudaha? Waa wax taariikhi ah. Waxaa la soo maray oo taariikhda adduunka haddaad aragtid, Itoobiya kaliya ma haya gobolka Geeska Afrika, adduunyada wadamada dariska ah oo dhan weligood waxaa jira waxay rivalry iyo colaado iyo dagaalo iyo waxaas dhex mari jiray. Laakiin dunidu markay soo cusboonaato ama casri loo gudbaba, wadamadan Yurub aan joogna intaasoo dagaal baa dhex maray, wadamada isugu waaweynaa oo isbaabi'in jiray Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Yurub oo dhan, Austria Hungary iyo Serbia iyo waaba la isku baaba dhibaatadu ilaa laakiin marka wadamadaas oo dhan waxay ka gudbeen oo iminka waxba kuwa sayle samayso hal meel aan noqdo oo danahooda isku xirmo, European Union samaysto oo hal lacag samaysto oo dhaqaalahooda isku xiran yahay. Marka wadamada aad iminka tilmaanto dariska la ah, maadaama Itoobiya meel strategy ah ay bartanka ugu taalay intaasoo dalal ku wareegsan, yacni waxaa ka dhexeeyey dadka isticmaarkiina sidoo u qeybiyey ama xuduudaha loo sameeyeyna xaq ma ahayn oo waxa xal in loo arko. Waana heshiiskii sababta Afrikaanku u qaateen
كايرو لو قاتاي 1964 ايلي حدانو افريكان هايو دلال يرا حريه انتا سو دلبان هاي دور يلا تا دولود با حدا قاداتاي انتا سو دولودنا استعمار با كو جيران ما انغي حريه قادنا مدح اسلا غلنا وحدوده استعمارك باننا حق ما هين لكن حل بين حل ان او ارغنو هداد فيريسي ماركا ايتوبيا سومالي با كو جيرتا waxa ku jirta afar ba ku jirta oo iyaduna dalal kale degan waxa ku jirta koonfurta suudaan dadka degan dadka la yiraahdo nuweerka oo suudaan degan saddex meelood marka loo qeyay laba waxay degan tahay ethiopia gambeel iyo goboladan yaani soomaalida sidoo kale marka waa dhibaato arimahaas waxay u baahan yihiin sida kaliya lagu xalli kara sidii yurub oo kale lagu xalliyay oo ahayd een dadkan maadaama dad afrikaana oo walaala yihiin oo wada dhashay oo ku nool oo isticmaarku dhex dhigay afrikaan kura ay qaateen go'aan ah xuduudihii sidooda looga daayo yaan la farfareen dal kasto afrikaano dal darisla Uganda iyo Kenya Tanzania iyo Zambia Masar iyo Sudan Nigeria iyo Ghana Niger iyo Libya yaani wixii ka dhici karay fayalargo iyo Qadaafi iyo wax dhex maraayay oo dhibaatada way iska wajistaa wadankasta Morocco iyo waxay ka dhaxtaaganta Algeria iyo maanta ka jirta marka talaabada ay qaadi karaan arimahaas waxay u baahan tahay lala yimaado fikrad waxay u baahan tahay in lala yimaado taa dawa u ah oo ah bal waxaan isku hayno Soomaaliduna dhaqan waxay leedahay eelal iyo markay heshiiso ayaa xooluhu habaan dadku haduu heshiis yahay dhibaato male dantan laga wada shaqeynayo waxaan jirta maama guuna waxay tiraahdaa saahib joogta iyo cadaw joogta ma jire waxa jira dan joogta adiga hadda sukor haystay aniguna calan haysto waa subaahana marka waxa la rabaa in dadku uu ka gudbo sidaasi arin ahaan jitay ama shala arintu sida u dhacday ama waxa dadka ku saleeya maxay yeleey shala dhibaato jirta go'aankooda future ka waligaa horumar ma gaaraan waxa loo baahan yahay in aadan ku saleeyin ama ku bays garayn ayahaaga shala wixii dhacay waxa weeyaan taariikh waxa u baahan tahay forgiveness iyo isafin iyo walaalow laakiin taariikhda lagu qoraa waya qolo kasta markii ay wax dhacaan ha qof kasta oo hoggaamiye ah markii qaar markaad fursad u arkaysay dhibaatada waad ahayd adiguba ninkii dhibaatada sameeyay sida dalka waweyn oo kale aha markaa dambe waxa isku bedelaan inay qaybta nabadda haddana ay hormuud u noqdaan waxaan dhacay Itoobiya marka ma waxa leedahay waxay rabtaa inay haddana hormuud u noqoto hoggaan u noqoto dhinaca isku xirka bulshada ee ay gobolka hoggaamiso iyadoo uga faa'iideysanaysa mataqaana go'aanka ay qaadatay wax gaar ah hadda ma jirta oo Itoobiya ku hoggaamin jirto wadamada geeska Afrika laakiin waa wadan power oo ku yaal geeska Afrika una baahan wadamadaas oo dhan oo dariska la ah marka waxa jirta waxa afka qalaad lagu yiraahdo coexistence ama aan wada jirno wada noolaano wax wada cunno horumar sameyno dadkeenana aan u raaxeyno ba arintaas jirtaa waxaan ogsoon tahay wadamada qaarkood Itoobiya madama wadan uu ahaa saa loogu wareegsan yahay wadamadaas dhan ku wareegsan yihiin dalalka sida Soomaaliya oo kale dadkoodu madama ay yihiin dad socota dad leh fiirar dheer oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo tijaarta ama ganacsiga aad ugu horeeya oo ay waliba Soomaalidu intii burbur ku dhacay 40 sano u dambeysay aad arkaysid wadamadii ay tageen East Africa marka laga soo baxay Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Zaire wadanka loo jiray ama Congo ilaa iyo Mozambique iyo Angola iyo Koonfur Afrika marka waxa mooda Soomaalidu madaba isaa ku guuleysatay Itoobiyana intii burbur ku dhacay Itoobiyaan dalkeena intay yimaadeen ganacsi ka wasameen oo hotel ka wasameysan oo business ka wasameysan maanta magaalo kasto Itoobiya ku taala Soomaaliya waxay ka sameysatay hotel iyo ganacsi iyo xawaaladii wax kasta oo dadkii Itoobiyaanka tusayba inay horseedi karaan wadankooda iyadoo dawladda ku jirin waxaas oo dhan ay ka shaqeyn karaan waa bobsiinayna waxaan rabaa markii aan ku diyo Itoobiya taariikh ahaan marka aad ka hadasho arimaha gobolka taariikhdeeda gobolka ma fiicna oo xagga colaadaha iyo xasilooni darrada gaar ahaan Soomaaliya Eritrea muddo dheer ishayay sidaad baad isleedahay Eritreaanka iyo Soomaalidu way ku aamini karaan Itoobiya Soomaalidu Itoobiya waxbay ka leeyihiin oo dalka Itoobiya Soomaaliba wax kale oo qayb kale waa power sharing ka mid yihiin dawladda gobol dhan oo gobolka ugu weyn uguna barwaaqo badanna
dhul Soomaaliyeed weey dadkaas waxay xiriir la leeyihiin dhaqan iyo diin iyo dhan kastana jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay waxay la leeyihiin waxa ku soo horay oo kale in arimaha colaadaha iyo arinta imika sheegtay Eritrea iyo nimanka taliska ka talaya Ethiopia waa dad wada dhashay siyaasad bay isku qabteen iyo dhul laakiin dadka Ethiopia ayaga isaga dhaw dadka Ethiopia kala marka la qoomiyada la firsho dadka ku nool Eritrea iyo dadka ku nool gobolka gobolada Wallo iyo Tigray oo Ethiopia iyo dadka Eritrea degan waa hal dad kaliya waxay isku hayaan oo kaliya arimo siyaasadeed baa la isku qabtay kasoo baxay arimahaas waxa keenaya danaha laga leeyahay ka muhiimsan Soomaalida kasoo qaad inaga hadana nahay Soomaali Ethiopia iyo inaga taariikhda badan baan soo maray culad aha oo siyaasada aha haddana taariikhda waxa jiray wanaagsanaayo aan dawladahiina soo maray ay iska warabeen ilaa Sayid Maxamed Cabdulla Hassan marka laga soo bax ilaa laga soo baxo ragii kale u qararay oo Itoobiya galay Umar Samatar jidka ugu weyn aad sabab maray Umar Samatar road bal yiraahdo Umar Samatar Itoobiya waxa ma ogaa inuu ahaa nin Soomaali ah is aamini karnaa oo sida wax u socdaan marka aad fiiriso wixii dhacay taariikhda Soomaalida Soomaalidu waa dad xafiye ma aha dad ur xun ma aha oo xusuusta xataa wixii shalay dhacay Soomaalidu waa dad ka socon kara wax kasta soo gaar Soomaalida iyo laakiin Itoobiyaanka waxa lagu xuntaa lagu xantaa inay yihiin dad aan waxba ilaawin marka leedahay Itoobiyaan ma waxa qoomiyad kale ka hadlaysaa ila Itoobiyaanku waa United Nation dad isu tagay Soomaali baa kamid ah dadkii talin jiray ka hadlaya ma dadkii talin jiray ma talayaan dad cusub baa meesha yimid dadkii talin jiray ma talayaan new generation oo dad wax bartaya oo sidaan u fikiraya oo u arkaya Soomaalida inay yihiin dad ay isku raisiin dad walaalaba marka waxay u baahan tahay dadkaas inay helaan partners dad la jan qaadi kara oo isku fikra haday helaan dad kala duwan oo ay ka buuxdo siyaasadii bariga hore laga soo tagay ee qaraska turka ahayd haday helaan wadanka isku jiray cid uu danta u male dan ugu jirta laba arko in lagu saleeyo siyaasadihii hore la soo gudbay siyaasadaha cusub oo la higsanayo aan kugu celiyo haddii la yiraahdo shacabkii xumaantii iyo dhibaatooyinka dhex martay dhib kasto oo bulsho dhex marto waxa abuur siyaasiga haddii siyaasiyiin wax la isla helo wax waa la daweyn kara laakiin waxan ka wadaa Soomaalida oo aad ogtahay dhaqan ahaan inay yihiin dad aan mataqaana xusuus badan u lahayn cadaawada oo dhibaatooyinka soo maray ilaa wakhti suuragal ma tahay Itoobiya dhankeeda waxyaabaha Soomaalida soo dhaxmay ee dheeraa inay iyagana xal dhali ka noqon karaan ha waxa aad arinta oo tusaale u soo qaadan kartaa 40 sano u dambeeyay markii Soomaali dhexdeeda iska laysay ee isku kacday ee dawladdu ku kacday ee dawladdu burburtay dadkii Soomaalidu Imaaraadna ma aadin Saudiya ma aadin waxay galeen Kenya iyo Ethiopia labada dal oo noogu dariska ah noogu dhawa dadkii Ethiopianku iyo dadkii Kenyanku albaabada u fureen guriyoodii bay dajiyeen nolol bay siiyeen baasaboorro siiyeen intaas oo kun oo Soomaaliya oo 1 million kun oo adduunka maanta jooga kulli wadamada ay soo mareen kuwa kale la waadageen arinta ka wanaagsan miyaa dhici kartay oo dadkaas uu noo sameyn kare anaa waxa maaha iyagu inoo yimaad dad kooban oo ka shaqeysta oo iska jiraan oo farakutirisa laakiin massive qaran dhan oo wadankii albaabada looga furay oo albaabada laga xiran loo oran cadawga iyo alla oran miyaa nanta iyada ku cibr qaadan kareen inay tahay forgiveness arinta ka weyn miyaa jirta aad iyo aad baad mahadsantahay ambassador Abdirashid thank you very much sidoo kale walaalkiis ayaan aad iyo aad baan ugu mahadsantahay Hanoolaato.